حكومة الصومالي لان ايا كوغول درهيستا ان اي دالكا كدو في سحوليه سعوديغو وفسحيي سيداسي وحاور باهنتا وشيغ اي حسبيغ معاردك وداني حوغيها حنانة حولها اي حسبيغ معاردك وداني الدكتر احمد شغري ومانتا ورباهنتا كلها اللي حرنتا قبل كامرو دتاح وحسبيغ كل ايهاي ايا شيغ اي ان حوليه شاني افرتان معلمات كهر وحيرادك قادي سعوديغو اي كوحاري سيهين محجرادة مقالادة بربرا oo xisbiga wadani uu kormeer ku soo sameeyay isagoo sheegay in halkaasii ay dadkii ganacsatada ay xoolaha lahaa uu kaga socdo qarash badan isla markaasina xukuumadu ay ku guul dareysatay in ay xoolahaasi ka dhoofiso maxjarka magaalada Barbara xoolaha waa tii la noo furay bishii saddexaad baan u maleynayaa 19-kii meelaha inay ahayd anagu xisbi ahaan war aad u wanaagsan oo farxad leh buu ahaa oo Saudi Arabia ay nooga yimid waanu eelaaminay dadka inay xisbi ahaan xisbiga wadani ay xoolahi noo furan yihiin oo rajo fiican timid dadkuna waqti adag buu ku jiray markaas oo abaar iyo waxba jiray badan oo caynkaasa dhib badan ba haysatay dadka xoolaleyda gaar ahaan wasaaradda xanaanada xooluhuna way ku maadsan tahay way eelaamisay iyana oo way sheegtay warkaasi inuu Saudi Arabia nooga yimid warkii ayaanu markaa dadkii la siiyay dadkii dee way ku dhaqaaqeen oo shaqadoodii qabsadeen arilayaashii iyo kuwii xoolaha lahaa iyo waa la isdhex yaacay xoolahana sidii loo wada soconaba dhaqdhaqaaqa ugu badan ee waddankeena ka jira inkastoo aanaynaan u isticmaalin sida ay wax yihiin oo aynu meelo kale ku fogaannahay oo dee marka Ilaahay waxaaga ku dhaafinayo meel kale umbuu ku diraa waxa weeyaan meesha ugu shaqada badan leh ee min xamaalka ilaa dilaalka ilaa la wada dhaqaaqo sidaa waynu wada garanaynaa taa idinka sheekayn maayo gaadhiga markabka maxjarka waddanka dhan bay xooluhu markay furan yihiin dhaqaajiyaan sidaad ula wada socotaan marka warka farxadda leh waxaanu sii daynaa annagu 19-kii bishii saddexaad wasaaraduna way sii daysay muddo kadib iminka ilaa 35 cisho meelahaasa arilayaashii dee way soo iibsadeen dadkii ka maxmushtariyeen iyo xoolihii waddanka wuu dhaqdhaqaaqay abaartu hay iska jirto dhaqdhaqaaqaasoo aanu anagu dee la soconay ileen xusbiga rajada shacabku had iyo goor waxaanu ku dadaalaa inaanu aad ula socono waxyaalaha dadka iyo dalkaba waxtarka u leh hadday tahay xagga nabadgelyada hadday tahay xagga dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha hadday tahay dhan walba waxaanu taamalka ilgaare ku haynay dadkii xoolihii markay soo iibsanayeen ay maxjaradii geynayeen ilaa iyo dee habka ay u dhoofayaan anagoo aan dee fulin lahayn laakiin aanu lahayn uun inaanu deyndaynoon saa kula socono socodkaygan ugu dambeeyey aanu wafdi ahaan ku tagnay Barbara habeen hore u hooyanay weliba waxaanu soo indhaynaynay bal halka xaal marayo xoolihii inay wax ka dhoofeen inay sidii uun u joogaan iyo wax kale waxyaalihii aanu soo ogaanay markaa ayaa doonayaan jecelahay inaan maanta idinla socodsiiyo xoolihii maxjaradii way ku jiraan waanay badan yihiin ficlan masalan example haddaan idin siiyo maxjarka aljaabiri oo kale 3500 oo neef oo geela baa ku jira 32,000 oo neef waxaanu ku qiyaasnay labaduba waa qiyaas ahaane oo arihiina way ku jiraan maxjarada kalena waa ku jiraan labada maxjar ee kale kaindha deero geelu waa 1500 oo neef ka kale ee la yidhaa almutaxidana waxa weeyaan 2000 oo neef oo geela geelaas markii aanu isu geyn raacnay adiga maanaan raacin oo iska badan yahay geel aan raacay qiyaasi aanu gala soo baxo 35 cisho inta ku baxaysa kharash ee ay xiriisay yihiin 35 cisho 6000 oo neef oo geela baan anagu shalaytaa ugu tagnay anagu waftigayagaas ugu tagnay meesha la yiraahdo maxjarada saddexda maxjar 6000 ee neef waxaanu qiyaasnay cawska ku baxaya maalintii intay cuni karayaan iyo kharashka cawskaasi inagu joogo cunaya geelaasi lowrka cawsihii wuxuu joogaa $850 lowrka cawsa marka lagu dhufto 30 cisho lacag ciidda ka badan buu imanaya kharashka intaa leeg markii aanu anagu dadka qaarkood kuwii xoolaleyda ah hoos weydiinay aad iyo aad bay uga cawdeen oo ay ugu adag tahay inay xoolaha intaa ku sii hayaan iyo wixii ka badan waqti ka badan haddaba meesha ujeedadu xisaabta noocaasa
ماي أهين وحي أهيد ها والله وذا قرنا ياه صوبتها حوله أي أدو في لأيهين إلا إمكا أي شني يصدن ها الشبا وحريسيهين وهي مركب كلي ولمو بحن أحمد سكي إبراهيم ورا الكوريال هرقيسة ذهب شيل walla jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed